توه اقونسيغا دولدني طريقي ظلو مرا اسدوان قالين توه اقونسيغا دولدني طريقي ظلو مرا دلكي سمو ادي كله او حي دمينتا حقيسة دستوريغا يا حقيسة حقيسة دستوريغا دالكيسة مواتين كالي وحيو دمينتا حقيسة حقيسة دستوريغا هوي حقيسة حقيسة دستوريغا waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh in aan dhex u ahaado xisbiyada ururada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo ilaahay kulankeenna khayrkiisa ay nasiiyo waa 23 Ramadaan oo waa maalmihii la rajaynayay inay noqoto Laylatul Qadriga ilaahay ha waafajiyo intaas aan kaga baxayaa horta markii hore waxaan iyadana aad mar labaad ugu mahadcelinayaa komishanerada qaranka iyo xafladii galabta ka dhacday halkan ay ahayd magaranaysaa afurka iyo iyo cashadaba ahayd caawa halkan wixii ugu weynaa baa ka dhacay miiska dhammaan waxa soo wada istaagay shaqaalihii heer gobol heer degmo oo mas'uuliyiinta lixda gobol iyo 23 degmo maxkamaddii degmada Hargeysa xubin ka socotaa dhammaan wixii ilaahay koonkan ku soo dejiyay ee ugu qaalisanaa ee ilaahay bini'aadamku inay isku maamulaan ugu talagalay ayaa miiska la idiin keenay waciid ku dhan qof kasta wala dhaari intayadana de horaan u dhaarsanay waxa la ino dhaarinaya waxa weeye xubno garsoor baynu nahay oo u dhex ah ummadda Soomaaliland ciddii ilaahay ugu talagalay ayaa xilka qabanaysa laakiin innaga wax la inoogu talagalay shaqada aynu u xilsaarannahay inaynu siday tahay u gudanno كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته ان ودان وحين نهي ودا راعي اخرنا ولين ويدينيا وحي لين راعيي اوشن سيده لو سقطا مد غوبي ولا سو يري غوير بن كهل دلينا دي لايدا دي عمل كان تي كهل بدن دونتا غوبيو اول شغاله بدن او تيو تيو بدن يو وحين استعمالني شغاله كاو فر بدن marka haw soo yeynay soo yeynay saakin imi ka waxaan qoonsay shaqaalihii la soo koobay iyaga laftooda tiyootiidii waa la soo yeyay waa ogtiin ayaa yaa degmadii bay qof ku soo hagaago sababta kanta in gudoomiye ku xigeenada iyo koordinatorada la yiraahdo in iyaga IT laga dhigo taasaa keentay iyaga tababarkooda waa la siin doonaa hadii ilaahay ilaaha marka dhinaca marka dadka culays badan baa gudoomiyaashii iyo degmooyinkii iyo xogayaashii iyo shaqaalihii degmada ama gobolka culays badan baa ku imanaya marka taana u diyaargarowdaan haddii ilaahay ilaah waayo kaadi shaqaalihii kale inagayda inaga culayskeen ayuuna fulaya muddada ay socdaan dowa muddo bil meesha u badani meesha kalena Washington cisho iyo dadkeedu ma yaraa marka aan gundi dhiisaska ka dhigno marka aniga ugu horeysa aniga waxaan saaray waxa weeye in marka noqotaan assessment-ki aan sameeyay goobaha waxaan filayaa training-ka deynaa ku siiyay Cabdisanaad iyo team-ka ay ku siiyeen assessment dab ah ee la doonayo ina goob walba tartan baa loo baahan yahay oo soo eegtaan waxyaabaha duruufaha u baahanay waxa aan ku shaqayn lahayn meesha ma laga helayo meesha laga heli maayo shidaalka kale loo baahan yahay di goobti laga heliyo meeshii waxa loo baahan yahay in xafiis fiican oo bilba la shaqeynayaa ama in sidii tuma isho waan xil roobad in ku haytaa laga yaabo hadii la hayda waxa soo noo assessment daba oo tafatiran in ka kentan ba hadii intaas inuu haytaa waxa kale inuu hagaagayaan hadii la hayda guusha waxa lagu gaaraa waa isku duubnida guusha waxa lagu gaaraa waa ismaqalka
guusha waxa lagu gaaraa waa ixtiraamka. Qofku waa la kala sarreeyaa oo dee martabada waa lagu kala sarreeyaa oo ilaa commissionaris ilaa goob nin xukumaya de qofba meelba kaga toosan yahay hawsha. Laakiin sida loo kala sarreeyo xilku uguma kala badna dadka haya xilka. Wuxuu ugu kala badnayay sida ay u kala hooseeyaan. Weliba shaqadeenna tan ah doorashada. Waayo hawshu goobtay ka bilaabantaa. Goobtay ka hagaagtaa goobteena ka xumaataa. Run ahaantii dadka goobteena uga sii dhoweyna annagana waa idinka. Idinkana rag baa idinka sii dhow. Hawshan waxay ku hagaagaysaa raggaas u maamushaan iyo annagu saan idin maamulo. Waxa kale oo ay ku gaadhaysaan intiina tiimka ee gobol wada jooga ama degmo wada jooga sida ay isugu xidhanteen wada shaqaynaysaan. Annaga laftiga waajibka waajib la mid ah. ayaana saarno hadaanan isku xidhnayn oo mid ahayn hawshii delegation kama samayn karo idinma soo gaari karo ilaahay waxaanu ka baryaynaa annaga iyo idinkaba in ilaahay muwaafaqadeena tuso arrinta kale ee iyana hawsheedalay waxa weeye berigii hore muddo yaro kooban bay ooleysay iminka bil dhan bay ooleysaa 15 ooleysaa meelaha qaarkood riskigeedii waa badanayaa hawsheedii waa badanaysaa ilaalinteedii iyo run ahaantii ka warhaynteedii ilaa meesha waxa yaalla data taala qalab baa yaalla shaqaale dhalinyaro abaa jooga waxa oo dhan mas-uuliyadoodii daryeelkeedii iyo ka warhayntoodii dadka laga doonayaa waa aniga iyo idinka xadiisku maxamuud ahrano saqaatay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi qof ba qof buu ku sii mas-uul ka sii yahay wixii idinka idin ku dhaca haddaad guddoomiye gobolteen ama degmatihiin ama xogayihiisi tiisiin ama ku-xigeenkiisi tiin annagaa mas-uul idinka ah laakiin inanka ugu vulnerable-san ee ugu nugul ee goobta jooga idinkaa naga xisiixiga oo runaanti ka warhayntiisa iyo wixiisa oo dhan leh ilaahay na fududeeyo howlaha dowladnimadu waxay ku dhisantahay shuruuc iyo qawaaniin qof waliba waa inuu aqbalaa kala sarreynta awoodaha sharci guddoomiyuhu waa inuu guddoomiye ku-xigeenku iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu waa inay iyagoo shuruucda iyo qawaaniinta ixtiraamaya si wadajir oo kalsooni ah u kala amar qaataan ama shaqada u wada qabtaan inahaas waa inaha gunti iyo gabagabadii baynu maraynaa guddoomiyahan u yeeri doonaa oo nuxurkii iyo kulay dardaaran badan halkan idinka oran doonaa guddoomiye cabdirashiid riyaraac soo dhow waxaynu nahay garsoorayaal aan maxkamada joogin laakiin si dadban dadka ugu garsoora garsoorkuna dee waxay la tahay laga wada dhareegsan yahay qof walba waxaa loo dhiibay ama loo diray ama hawsha laga doonayo iyo cadaaladeeda dad waaweyn baynu isfari mayn marka taana waanu idinkula dardaarmaynaa wada xusuusanaynaa waxaa kaloo iyadana dee idinkula dardaarmaynaa runtii oo ah mas-uul ama guddoomiye gobol guddoomiye degmo xoghaye xil kastoo aad ku magacaaban tahay qof waliba sida loo sheegay wuxuu leeyahay xil u gaara iyo mid uu ka qayb yahay oo gobolkiisa ama degmadiisa ka socda laakiin muhiimadda ugu weyni guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu guddoomiyaha gobolkuna waa mas-uulka koowaad ee gobolkaas ee mas-uuliyaddu saaran tahay cid kasta oo ama komishinaar ha noqdo ama guddoomiye degmo ha noqdo ama xogeeye ha noqdo ama waxa weeyaan waa wada shaqayn laakiin mas-uuliyadda finalka iyo sida loo kala leeyahay baa sidaas ah ka degmaduna waa la mid xogeeyaha isna waa la mid oo tiisuu leeyahay waxna waa la ysku caawinayaa shaqada waxna dee mas-uuliyaadkaa kala qeexay oo magacyo u kala bixiyey marka dee qof walba ilaahayna waa kula xisaabtamayaa bini aadamkuna waa kula xisaabtamayaa mas-uuliyaddiisa waxaynu runtii isku waaninaynaa inaynan cidna uga xishoon cidna u daynin cidna dembi dhacay ama hawl dhacday oo aynu aragnay ila waynu dhaaranay aynu aragnay oo indhaheennu qabteen inaynan cidna u dhaafin annaguna waxaan idiin sheegaynaa waxyaabaha noocaasee caddayntali markay yimaadaan gacan baanu idinku siinana idinkaga hormarmayno wixii sharcigu yahay baana laga maraya marka waxaynu leenahay waxa waxaynu ugu hagaagayaan wax ku wanaagsanaanayaan ilaahay inagaga raalli noqonaya ummaddan aynu xilka u haynaana raalli inagaga noqonaysaa
waxa weeyaan inaynu waxa daacad ka nahay oo wixii ina soo hormara ee gefa ee qalada aynu runtii sideeda ama sida sharcigu dhigayo u raacno wax uga qabanno dambaynu dee runtii ku dhaarannay marka cadaalad baa laynaga doonayaa cadaaladdu masqaala darati waxay gelaysaa gurigaad karaynayso waxay gelaysaa gaarigaad karaynayso waxay gelaysaa qofkaad shaqo u dirayso marka waxaan leeyahay meel walba way gelaysaa cadaalad marka la isweydiiyo meel aanay gelayni ma jirto meel ay ku soo afkoodaana ma jirto meel ay ku kooban tahayna ma jirto shaqadeennuna aasaaskeedu waa dhexdhexaadnimo dhexdhexaadnimaduna macnaheedu waxa weeye wax walba inaad dhex ka hado wax qalloocanna aadan yeelin waad arkayso inaanay dhex ahayn wixii kalena inaad dhex ka ahaato oo aadan cid gaara dee u xaglin ama ma garanaysaa wax u sahlin